السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتو عنا ونكسن داود يا الملك استود نقد داونيسان. هل كان هو تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالي لان كنا صلوا هذا برنامج جارة وان ورئيس كوبان كلية لندن وزير كعصب وزارة قرشين تقرن كاي ذلك جمهورية الصومالي لان مدن محمد إبراهيم قبيط تراء. محمد إبراهيم آدم قبيط تراء وزير كعصب وزارة قرشين تاي ذلك جمهورية الصومالي لان وحوصل رسمي وريشي حلك براساب نمو جودهام بقبل كتقدر waxaanu guud ahaan ba wareysigeega soo badan u badan doona waxyaabihii uu gobolkan kala kulmay muddadii uu gudoomiyaha ka ahaa mudane gudoomiye maanta xilkiiba si rasmi ah u wareejisay in burco maxad ku xasuusan doontaa bismillaahir rahmaan rahiim al-istaar aad iyo aad baad mahadsantahay burco wax koow iyo laba iyo saddex maaha waxaan ku xasuusan doonaa burco wax fara badan baan ku xasuusan doonaa burco waxaan ahay waxaan ugu yimid dad is jecel ama jecelada runtii aan waxaan ka raab reebro waa labeenta Soomaaliland burco waxaan ku xasuusanayaa konton sanoad baa magacaasitay naanays naanaysteeda su'aashida ay ku badnayd waxa loo jiray maqabiya maqaba way badnayd burco muddo yar oo gaaban oo bilaa ayay magacayga switch gareeyeen waxay ii bixiyeen naanays wanaagsan oo ka warhayso qabiyatir waxaan ku xasuusan doonaa insha Allah aan burco waxaan ku xasuusan doonaa qaabkii wanaagsanayd iyo hospitality-ga ay isay la shaqeeyeen dadweynaheeda oo ah qaybaha bulshada media oo waliba idinku ka mid tihiin waxaan ku xasuusan doonaa aan waxaan soo maray intii aan joogay dhowr waxyaabood bay soo maray diiwaangelintii markii ugu horeysay waxaa la kowsaday bishii January 6-deedii diiwaangelintii qaabkii ay la shaqeeyeen waxay xigay waxaad ogeyd 18 maygi oo ku xigtay waad ogeyd Bramsh Life madaxweynaha ku xigeenka ka soo qayb galay burco iyo gobolka Togdheerba waxaan ku xasuusan doonaa wax fara badan oo wanaaga oo sharafa u malayn maayo barasaab gurigeyga maarkan isla rar shalay shahaadooyinkii la siiyey waxaan soo raacay intii aan joogay bilyan kala joogay shahaadooyinkii kala batay ilaa 28 shahaado ama sharaf ama maamuus ay ugu sameeyay bay siiyeen dhalinyarada odayaasha dhaqanka culimada cid kastaba haweenku oo aan budligu ah ama kreditka ama wanaaga aan ka helay intaba waxaan ku xasuusan doonaa wixii aan soo maray in horta Febraayo ilaa xalay waan wareynayno number 1 waxa magacaygu hirgala madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland bin decretadiisa markuu ku qoray maxamed ibraahim qabiyatire balaadada taa uu ansax in oo halkaas aad iyo aad bay ugu riyaaqeen muddadii aad gobolkan joogtay culays xagga nabadgelyadaba mararka qaarkood ku soo foosaaray in maxaad ka xasuusan kartaa runtii waxaan ka xasuusan karaa waa run intii aan joogay 24 dil baa ka dhacay oo ka dhacay 24 ka dil waxyaabaha aan ku xasuusan karo waxa ka mid ah dilkii magaalada oo burco waxba lagu dhex tilin dil ka dhacay gudaheeda oo had cad waliba 12 subaxnimo aniga xafiiska kursiga ku fadhiya waxaan ku xasuusan karaa aftuub ka dhacay waliba aanu deegaanka dadkan ku abtirsado ay ka sameeyeen magaalada burco gudaheeda waxaan ku xasuusan karaa aftuub labaad oo isaga laftiisu ka dhacay magaalada aan hore dhaqan aan lahayn xagga nabadgelyada alxamdulillaah dilal kiimka ugu dambeeyay 4 million ee markiiba la soo qabtay intaasoo dil xataa kii ugu dambeeyay imka gumbar libaax qof dabada naga jooga ma jirto qof kasta oo dil sameeya alxamdulillaah markaba waan soo qabanaynay taliyaha qaybtaan u mahadnaqayaa booliiska gobolkaan u mahadnaqayaa waa ku guuleystay laakiin xagga nabadgelyada wax cunfi oo intaa ka badan ama mudaharaadyo ama dhib kale oo timi waa ka badbaaday alxamdulillaah waa ka badbaaday in wasaaradda wasiir maanta wasiir baa tahay wasiirka qorsheynta tahay in gobolkan waa gobol ballaaran dabeecad ahaan degmooyinkiisa iyo guud ahaanba tuulooyinkiisa waad wada martay adoo xaalado kala duwan iyo waqtiyo kala duwan maray dabeecad ahaan reer Togdheer oo dad noocee ah bismillaahir rahmaan rahiim horaan u sheegay reer Togdheer waxa weeyaan waa labeenta Soomaaliland
retrograde waa dad fari braawda qable runti aad u qaaliya retrograde iyo burco haddii wanaag gashatana wanaag bay kugu soo jawaabayaan haddii xumaan gashatana way iska ka qabanayaan markaba waa dad jecel aan in wax wanaagsanaadaan waa dad cadifiina qable jecel aan hoos loo yareeyin waxa laga yaabaa qofka reer burco xataa haduu ku shaxaday ama uu ku yimid wax kaa doonayo markuu soo kaa dul taago kugu habsaabi maayo indhuhu kuu saaraya wax doonayo hadduu xumaan kuu qabana wuu indhuhu kuu saaraya hadduu wanaag kuu qabana waa kuu sheegaya iyadoo ummadda public halka qoladeeda reer galbeed haddaan ujeeda ama wasiir ka leenay dan ama guddoomiye gobol waxa laga yaabaa ilaa qofka ugu dambeeya ka baxaynaan u sheegin laakiin iyo isagu la fadhiyo markaa waxaan odhan karaa iyadoo la buuxo ayuu kugu ridaya wixii aad u baahantay ayuu wax doonaya markaa waxaan la waa kalsooni ay dadka dheeriin reer burco dadkeedu waxay kaga duwayn dadka kale waa dad soo riyale hospitality soo dhoweyn qiimo leh ayay kuu samaynayaan waxaad moodaa dhaqankii hore ee jirjiray oo iyadaan kasoo gaaray inuu burco yaalo waa xaqiiqad inta badan waxa burco maamulkeeda odayaasha ku badan in xarumaha dawladda dhalinyaradu kuma badna adna odaygii gobolkaada ahayd muddo sanad ku dhow in saacad loo siiyo sawirkaas ma ka marakacaysa waa run uqaasha ugu badan gobolada burco ay joogaan waxaad moodaa burco boqolkiiba afartan konton waxay ka yimaa boqolkiiba may xoran karaa soddon ilaa afartan waa dad ka yimaada eryooyinkan hataad burco ku wareegto gebiyadaba geel baa ku xaraysan weli dhaqanki baa la haystaa baadiyaheeda hareerahan baa laga degan yahay dad badan baa u caraabo oo taga geeloshooda ayaa waxaas hareeraha ka jooga magaalooyinka guryo badan bay ku leenaya beeraha magaalada ku wareegsan weli dhaqankii marka waxaa ku badan uqaasha salaadiinta xaggii dhaqanka waa run dhallinyaradu way ku yaryihin aad bay ugu yaryihin xagga dhaqdhaqaaqa ururada dhallinyaradu way ku yaryihin xoogaa sportiga waa jiraan halkaan iyo gruubo kalena way jiraan laakiin waa lagaga badan yahay xagga dhaqanka ka badan saacaatul wasiir maanta xilkan lagu soo magacaabay dadaa saxaabtiin qaarkood waxay leeyihiin kuma qanacsanayn bay xilka balasaabniyo tog dheer laakiin maanta waad mahadinaysaan sababtu waa maxay alxamdulilah horta waan mahadinayaa wanaag iyo dad aan bartay baan kala kulmay runtii dad wanaagsan baan la kulmay waxaan u mahadinayaa waan ka dalacay dee xilkii balasaabnimo waa run waa lay bahalageliyo berigan imanaya waxay dhahaan burcaaba lagu bido qaar baa faatixada saaxiibada ay soo maray laakiin alxamdulilah maanta waxaan ka helay magac iyo sumcad fiican waxaanan iska barannay bulshada intii ugu wanaagsanayd soomaaliyaan burco taala in gobol la hogaamiyaa macno nooceeya qofka u samaysa wallahi gobol in la hogaamiyaa weliba burco kale la hogaamiya ninka burco ku baasa ama barasaabnimadeeda ama hogaaminteeda waxaan oran karaa waa nin qaban kara siyaasadda soomaaliyaan meel kasta ka geli kara joker buu noqon karaa ninka ka baasa burco aniga lafteedu dee waxaan isleeyahay maanta maadaama ku guuleysatay oo unitygii burco aan soo celiyey maan maqal cabdisaradnoodii markaad farisa bari iyo galbeed maalmihii hore bilii hore aan maqli jiray laakiin weli waxa laigu odhan jiray basaska bariga ha loo diray kuwaana ha loo diray galbeedka dib uma maqal taa waa tirtiray dhallinyaradiina integration maan sameeyo isdhex geliyay kelmadaasna waa ku guuleysto maanta burco bari iyo galbeedka maqli maysa laakiin wasiiraan kaa dhexgale niman siyaasiina oo weli wax xisbiyada in baa ku shaqaysta markay stabta burco soo istaagaan barnaamijkooda lambar waxay ka dhigtaan burcaanu midaynayna hadda burcaa qaybsame ma jirto adigana maanta hadda sheegay iyadoo midaad ka tagtay imankaa maxaad iyaga ku tagtay wallahi siyaasiinta leh wax baan u qaybinaynaa oo galbeed iyo bari baan u qaybinaynaa macnihii ka dhiganaya dhufays ama waxaan la warka waan tooga war dadkiinnu waxay ku yihiin unitiga wax ku noqonayaan unitiga hadday dadku ku midaysayn waxaanu asxaabta u samaysan adoo xisbi ka soo jeeda inaynu qabyaaladda ka saarno oo aynu qabyaaladda ka baabino dadka aynu asxaabta u samaysan adoo xisbi matalaya haddaad sira u qaybi dadkaga qabiilo ama deegaano siyaasi maaha ninkaasaan umanaya ninka u qaybinaya inuu reera ka dhigo waxaa kaga wanaagsan isagoo mid ah inuu mabaadida xisbigiisa ka dhaadhiciyo saasuu labada dhinacba ku helaya u kala qaybinayo waxaa laga yaba qaar badan ka soo raca laakiin hadduu bari ama galbeed u qaybiyo burco uu isiraahdo ku kambeyn garee qaybna way negative ka qaadan doona qaybna waxa laga yaaba boosta kuwa laftooda inaan ku raagin baa laga yaaba laakiin siyaasiga ka dhiganaya inuu bulshada qaybiyo inuu guul ka dhiganayo maaha guusha nooca guushu waa mabda aad wadato xisbigaagu wato ood ka dhaadhiciso qofka kusoo horbadhe maayirka burco oo odaygii labaad ee magaalada ahayd muddadaad joogtay si kula shaqeeyay maxamed muraad saaxiibkay aad baan wada shaqaynay wax fara badanna waanu soo marnay shaqo fiicanna waanu soo dhex martay
كلي شقده وحي لا هاي تترون تروين وحوي لا هاي لكن وان أمه نقيا رنتي شخصيا مركي لعنتي أنا وشقيني وحي لا لي وبرساب كيو وو وذا صعد كبدناين مال أنا وذا مارين قبلك ما شرت كيد أنا وذا سيحان قاب أنا وذا تجين محل مراد وان أمه نقيا سيف عبير شقي كعنا ويسيء وان runtii xiriir kayagu si socon doona mid waar weyn warba suuq yale calalsin maanta ma ku maca salaamaysaa wasiir safiican maxaad murad anagoo garbaaysay sameeyso salaam inaan kala tagayna maanta insha Allah in laba saaladan saddex saalad uu kusii weydiin doona abaarihi waad martay in wasiirka qorsheynta maanta waa tahay in bal abaaraha iyo togdheer xoolahan way baxaan dadku cadii aanay togdheer ku nool yihiin iyo guud ahaan Soomaaliland bal arintaas dareen noocay ay ku seensaa saameyn noocay wasiirku u reeyay wallahi ilaahay horta waxaan ku barinaa ilaahay inuu raad khair qabeena siiyo arintu way adagtay aniga waliba xogaal baanahay aad bay arintu adagtay aan abaar baan bayn hayso gobolada bari irkina waa arkaysaano ilaahay waa shubi kara laakiin arintu ma sahlanaa abaartaas way baahsantay gobolada bari oo dhanba ay tahay toog dheer soo guurto farabada ba taala laakiin waxa ku kalsoonay lacagtii iyo biihii ugu badnaa halkan ka horreeyay waa dad isu soo jeeda suuriyada yaqaana walaalkooda baahan yaqaan waxaan ku dardaarayaa dadweynaha toog dheer wixii wanaagsanay isma jirtee sameeya sidii wanaagsanay walaalihii u qabateen gacanta 12 degmo iyo 1500 tuulaan maray barkad kasta waa la furay waa loo furay dadka soo guurtada bilaash baa laakiin baraagi kuu furay baa baraagti ma maanta biyala la dawladana kulli gurmad waa ka sameeyna anagu wasiir ahaan waxa wasaaradda ka qaban karno qaban karna taa waxaan islaan insha Allah waa dadaalina laakiin waxaad mudawal dhanta dawladda mid kala xamanaya way dhintay si madaxweynuhu bari uga yimi kampeenkii gurmadka ahaa ee taakulaynta abaaraha waxba iska dhinmay si roobkii raxmaadkii la yidiin ila haddana ma hayno bal arintaas mar dambe in la baraarujiyo ma u baahanta horta raxmaad uu daayo galbeedkii abaartu barbay naga jabay halkana teel bay nagu ahaa madaxweynuhu kale waxaan soo kala safarkii ugu dheeraa ee loo gurmado dadkii soo isdhex taagay meesha la yiraahdo xaradanka hoosteeda ana la socday ayaan u geeyney meel aan istaagin ma jirto meel aan wax geeyney ma jirto si wanaagsan oo aan soo karo madaxweyne inta in leeg 7 kulan taasoo maalmood 10 days buu ku maqan wareegay laakiin waxaad moodaa intan dambe intii roobku daa inaanu siira dhiganay laakiin waa activate kareenayna xilkan maanta lagu magacaabay wasiirka cusub ma ku qanacsantay boqolkiiba boqol ma aba hawlan oo ku qanacsanay madaxweynaha oo nagu mahadnaqaya axmed xaalad siraayn xilka uu magacaabay waxaan u soo dhawaynayaa si kaliya laaba waana ku shaqeynayaa siyaasadu cabdisaaro oo jaran jaro from dij agaasimo waxaad baan ka soo bilaabay agaasimo guud baan noqday la taliya madaxweyne barasaab wasiir waxaan maraynaa halkii in badan aan soo socday marka si fiican baan soo dhawaynayaa deegaamada aad ka soo jeedo saacad wasiir inta badan ku xalleeyahay kulmiye horta taageer jiray laakiin hadda yar waxaad mudaynay in leeyahay aqliye mucaaradka ahaa xisbiga wadan iyo kale leeyahay xaggaasi u digi rogteen in nin tembro isna loo magacaabay caasimada Hargeysa gobolka Maloojeex isna wuxuu sheegay in xilka ka cudur dartay in adigu xisbi ahaan iyo dawlad ahaanba ma isleeday wax weyn ba tarik kasa horta ilaahay baa weyn oo wax tari kara laakiin anuu kalsooni badan ma isku qaba waa dad badan waa nation badan baan ka dhasho deegaan fara badan dadkuna meel isku wada raaci karo waa meelaha la kala qaban kara laakiin waxaan isleeyahay anagu itaalkayga intaan isleeyahay inta wax badan baad ka dhaadhicin kartaa wax badan waad jiidan kartaa istow baa ka dhici doonta cabdistaaro saacad la siiray kugu dheerayn maayo laakiin waxaan doonayaa ku weydiiyo dowladda Soomaaliland iyo xukuumadda dadka qaar baa la leeyahay xisbigaba ma hayagu madaxweynaha la dhameysanayaan la shaqeynayaan sida uu dhowr jeer rag qaar ka dhawaajiyeen adiga ma ka dhaba inaad Muuse Biix iyo xisbiga kulmiye iyo aragtida madaxweyne Siilaanyaba aad meel marnaas bismillaahir rahmaan rahiim madaxweyne Siilaanyaba horta cidnaba ku doorsan mayno ilaa raali ka noqdo wax si fiican uu u hoggaamiyo si wanaagsan uu wada waana ka ilaa heer de wasiir ii magacaabay waxaan ugu abaal guda waa ag taagnay imkoo waan siyaasadda ku shaqeeya Muuse Biixina waxaan la saaxiib dhow Muuse Biixe ila qaxo laba nin oo saaxiib isu dhowaan haddaan cid siyaasadu taageeri lahaa Muuse Biixe baan taageeraya horena waan u taageeray waxaad ka waraysaa waqtigii golaha dhexe hiilkii ugu badnaa raggii
iskarab taage baan hayaa waqtiga golaha dhexeel waliba challenge ku jiray madaxweynnimada oo ku soo baxay musharaxnimada waxaan ahaa inaad ka warhayso mooyaane ragi guusha oo maanta ku noolaanay musabbi qayb ku lahaa tii iyo tu kamidana waxaan hayaa maanta inuu guuleysto kursi ku fariisay musabbi oo madaxweyne ka noqdo waa hamigeyga koowaad weey in ugu dambeyntii waa kafta adoot malaba lagu maarag in saacad leesir in ma bidaal baad leedahay ma ciraad leedahay ma baarinka waa run timo waxa weyn waxa horta waa fashion waa wax iska socdo aan Europe taa laga leeyahay anigu timalaba Europe tagay ana bilaatimaan waan kayn aan marka aan kolay waa fashion Europe laga yaqaano bidaar ba jirta laakiin waa la soo keysiya Europe tacad iyo jeer marka dadka afrikaanka ama inaga ba dhaqankeena inta badan ba aan dhaqankeena wuxuu badnaan jiray qofku inaanu dhukurin marka ama talo kale ama waxaanu ku dhaco ama xajka waqtiga la qabanayo kale laakiin intii aan Europe tagnay waa style weey waa inaad dhukurto marka aan kolay kuwaas umbay lambi tahay ay mekana waa arkaysaan oo kolay aan intii aan imka kasoo baxay noqday Europe ha timaha aan bila timaha ayaan u badanahay sax in siyaasho hedo si dambaysa marba mid baa igu soo dhacayse nin gaaban baad in ragga dhaadheer iyo kuwa gaagaabana dadka qaar baa misimba kuwa gaagaaban iyo firisiin aragtida ma la qabtaa Abdistaro Afrid en Abdistaro adigu kuweyd ku jirtaa ma dhaadheer kad ku jirtaa mise gaagaab yebaal kamad xusmeen jiray marka labadaba laba magac baa loo kala yaqaan marka madaxa waxa loo oran jiray dayax marka ashooyin kale oo xusmeen jiray brisi pasta laakiin nimanka mineral classka ayaa u badnaa baalka cun jiray marq fiican baan ku leeyahay marka yimaadaan marka afkarasha jirta waa dayax marka afarna reebar oo gaari ka soo dagay baa isay waxa ka cashaysan oo seen walaalkan bayna galiya hudheelka ku soo beegmeen marka ha ila sagaalka iyo barka ila 10 ku furaa jiray hadii jareeb raaruu xajeeli in riyaar geysa aan laga dhex garanay soo ekeysiya oo soo faristeen inankii wuxuu yiri ma waxa hortu xarkayo dayax halka dayax ba halka laba dayax halka qoladaas dhacbay ka fadhiisanayaan qoladaas way ku wareegayaan wixii ay aaban sayraadeen een waba kaale war ma ku eegnaa in dayax caawa si nahay dayax aan ku sa wabal dayax aan noodin asirankii ku yiri miya ku wareegaysan ka u dhaha san dhacba ka fadhiisanaysan marka may oran ma garan maxaad u jeedaa may oran ha la waa burce yaa isfahmi ha may tu xisaal idinka garan oo la doonaa qariib sheekh warwan intay seegeen ba farnamay arme oo ku reegnaa noo kembeedan ha naan ugu farisanayna ba halkii oo mudibad maraq dhex ku dhex jira ay dhexdoodi gim kaga soo siiyay way seegeen oo waxa ka madaxii aray kadinkay boobeen kadi ka markay boobeen buu ismaala way qowday baal xun baad u keento niman xarfaan ahayn niman ku baa garanaya suwaru kaale waa idin ka bedelayaa waa war hargeysa dayxeed ay isiga wareegto hargeysa dayxeed waa film qaadista iyo habaynta Cabdirsaaq Faarax Cabdilaahi waaniga oo sabri dhamaantiin dhamaantayo nabadiino